qaar ka mid ah xildhibaanada golaha gurtida Soomaaliland oo muddooyinkii u dambeeyay ba ku sugnaa gobolka Soole ee magaalada Laascaano, isla markaasina uu tagay sidii ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen ugana qayb qaadan lahaayeen waawaantii iyo nabadii laga dhex waday labadii bilood ee walaale ee dhawaan shaqada ku kala dhex martay deegaankaasi. Ayaa maanta kalfadha ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha gurtida Soomaaliland oo shirgudoomin iyo guddoomiyaha golahaasi, waxay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda guud ee deegaankaasi ay ka siiyeen. Waxaana Xuseen guud ahaan ba ay xaaladda deegaankaasi hadda degan tahay, waxaanay ka warrameen xaaladihii iyo marxaladihii ay soo mareen, waxyaabihii ay la kulmeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaanu la kulannay beesha Jaamac Siyaad, waxayna noo warrameen wixii dhacay, waxa loo baahan yahay, iyo wax ka qabashadooda. 7-dii bishii 11-aad waxa kale oo noo yimid wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno 4 wasiire ah. 24-kii bishii 11-aad 2018-kii waxaanu kulan la yeelanay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo socdaal ku yimid gobolka Sool. Waxaanu warbixin ka siinay wixii noo qabsoomay iyo wixii noo harsanaa. Waxaanu isla qaadanay maadaama ergooyinkii ay ku maqan yihiin kilka Soomaaliyeed, aynaan horena madaxweynuhu ugu ballanqaaday cid allaale ciddii kasta ee nabad ka dhalinaysa waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu isla qaadanay in la sugo ilaa inta wax ka soo noqonayaan. 26-kii bisha waxaanu kulan la yeelanay beeshii kale ee beesha Bahar Same, iyaguna waxay noo sheegeen inay nabadna diyaar u yihiin, sugayaana wixii ka yimaada xagga maadaama ergooyinkoodii xagga loo qaaday ayna diyaar u yihiin labada beeloodba inay nabad qaataan kuna xaajoodaan. Intaa kadib, marka aanu arrimahaasoo dhan isla soo qaadnay, waxaanu isla garanay maadaama madaxweynuhuna ku baaqay cid kasto iyo guddoomiyaha golahuba cid kasto oo nabad dhalinaysa inaan diyaar u nahay inaan annaguna sugno oonu ka warsugno bal waxa ka soo baxa. Yaanu isla qaadanay guddigayduna guddoomiye warbixintayadii oo kooban waa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nambaal, Axmed Chiti, Muqbahiya, Caalamiga Badda, Aswan 4 TV, magaalada Hargeysa.